kambaniga QETC ayaa magaalada Muqdisho waxa uu shahaadooyin ku gudoonsiiyay 230 arday oo ku guuleystay fursada waxbarasho ee waddanka Malaysia. Abdullahi Maxamed Sheekh Doon oo ka qayb galay munaasabadii ardaydan lagu gudoonsiinayo shahaado sharaftaas ayaa warbixintan soo socotay noo diyaariyay. Kambaniga QETC waa kambani ka shaqeeya kor u qaadida waxbarashada tobabarka iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Fadhigiisuna yahay waddanka Malaysia ayaa magaalada Muqdisho waxa ay shahaado ku gudoonsiiyeen ardaydii ku guuleysatay imtixaan ay qaadeen jaamacadda ku yaalla waddanka Malaysia, kuwaas oo u fududeysay ka ardayda kambaniga QECT. Ardayda la gudoonsiiyay shahaadada ayaa waxay gaarayeen 32 arday, kuwaasi oo ka kala yimid iskuulada ku yaalla magaalada Muqdisho, waxayna ardaydaasi ay kala heleen kaalimaha boqolkiiba konton. Maamulaha kambaniga QECT Maxamed Qadar Axmed Dufle oo ka hadlay munaasabadda loo qabtay ardaydan ayaa waxa uu sharaxayaa ujeedada munaasabadani. Waxa maanta halkan hotel safari aan ku qabanay xaflad aan ugu talagalay arday inaan ku gudoonsiino isteen ama minxooyin ay ku guuleysteen jaamacadaha ku yaalla Malaysia. Ardaydaas waxay kala heleen minxooyin u dhexeeya boqolkiiba todobaatan, boqolkiiba boqol, boqolkiiba soddon, boqolkiiba labaatan ayay heleen, iyo boqolkiiba konton. Ardaydaas waxay ku guuleysteen minxooyin ay bixisay jaamacad ku taalla Malaysia oo la dhahayo UCSI iyo UNICEF. Minxooyinkaas ardayda ku guuleystay waxay baran doonaan programyo kala duwan oo ay u badan yihiin waxa loo yaqaano petroleum engineering. Programyadaas waxaa ka faa'iidaystay arday tiradoodu ay dhan tahay 32 qof oo maray interview ay ka qaaday jaamacadda UCSI, isla markaana maanta natiijadii ay heleen ayaan u keenay. Intaasi kadib, kasoo qaybgalayaashii munaasabaddaasi ayaa u mahadceliyay kambaniga QECT. Alxamdulillaah, aad umahadsantihiin. Aniga waalid waxaan xagga ilmaha u dhigtaan, welina wax probleema kuma arag, mana ku arag wax dhib ah. Ilaa haddana wax oo caqabada kale ma kulmin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta kalena in Ilaahay sidaas iska fiican uu Ilaahay uga dhiga meesha. Janiska waxaa haysateen maasha Allah, waa dad idin shaqeeyaan, iska wax u qabso, maanta uu kuu shaqeeya waqti badan, wax kaga faa'iidi lahaa. Maanta qofka dhalinyara inta Malaysia taga, Ilaahay uu u fududeeyey, waxaan aaminsanahay inaan wax badan uu dalkay dadka ka bedeli doono. Malaysia hadii aan waxaan kaga sheego, waa waddan 3 sano kaliya anaga xornimada naga horreeyay. Maanta haba yaraatee wax dibadda uga yimaadana ma jirto. Waxay ku gaareen waa waxbarashada, waxay ku gaareen waa dad isku xiran. Laga yaabo marka anaga janiskeena inuu imaan doono. Dhalinyarada, waxaan ka codsanayaa maadooyinkan ay keeneen QETC sida civil engineeringka, naqshadeynta, waxaa loo yaqaano ay sheegayaan cilmiga indhaha, waad ogtiin dadka maanta 99.99 maxaa lawada wataa ogyaale haw, waa in la hela dad cilmigan maaragtay ku takhasusay. Marka waxaan idinku boorinaa dhalinyarada haysay waxbarashada inay ka faa'iidaystaan really. Yacni waddanka waa ogtihiin, yacni waxaan u baahannahay saakito ama aan la dhulka aan u jifnaa waxbarasho waay, wax kale maaha. Soomaaliya waxaa halkan maanta yacni ay taalo dhigay waa jahli. Cabdirasaaq Yuusuf Hilowle, gudoomiyaha kambaniga QECT oo soo xiray munaasabadda, ayaa waxa uu isagana sharaxaada ka bixiyey ujeedada ay kambanigan u aasaaseen. Insha Allah haddana waxaan samayn doonaa inaan macnaha aan dhiibno qof walba oo ardigii wuxuu helay. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku daro. Waa mida ardada aanan macnaha helin natiijo macnaha gaarsiisa boqolkiiba konton, waxaan u haynaa jaanis kale oo ah in aan uga faa'iideyno jaamacado kale. Gabagabadii ayaa waxaa la gudagalay bixinta shahaadooyinkii ardaydii ku guuleysatay imtixaankaasi. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.